مناسبة قضاء الشرف أو ما أنت كدع ذي هوتيل جرين بلاسا في مجال ده هرجيسا هي لغو تاجيري ماير كعاصمة ده هرجيسا عبد الرحمن عيدين سولتيلكو مناسبة دان أو كل مسيقار كمي ده شعبي وينها عاصمة ده تاجيري يال تربو دان يهال دور كلي هي تاجيري بلار لغو موجي ماير كعاصمة ده هرجيسا سولتيلكو تاجيري ياشا مناسبة ده كقيب غلاي ايا شيغي وحوية بوتي هذا الوقت ما أنتو ujeedadu maaha qofka aynu dooranayno aynu taageerayno ee aynu nolosha isugu nimid waa kuma iyo waa mid ayna garanay ee waxa weeyaan waa Sooteeko Cabdiraxmaan oo caana ah maayirka caasimada qof ku suntan oo xishood iyo karaamo iyo tixgelin iyo qadarin haween iyo dhalinyaro iyo waayeel runtii aanay u qaban. Marka hore waxaan leeyahay Eebbe subxaana wa tacaala intii hore aad qabatay miisaanka xasanaadka kugu daro ta aad maanta u diyaar ka tahayna Eebbe ha kugu guuleeyo. Anigoo ku hadlaya afka haweenka xisbiga kulmiye, maanta waxaa lanooga baahan yahay Cabdiraxmaan, nooga baahan yahay yil ku baahan yahay waxa weeyaan cod. Anigu Cabdiraxmaan waxaan u hayaa abaal gaara weli ismaanu arag maanu kulmin, haddana waxaan u hayaa abaal gaara, waxaan u hayaa xurmayn gaara, waxaan u hayaa isgarabtaag gaara, waxaan ugu hayaa haweenka xisbiga kulmiye ee caasimada Hargeysa abaalkay ka sheegteen iyo sharaftay ka sheegteen. Haddaan u hayaa haweenka xisbiga kulmiye, waan iskaga garab taagaynaa insha allah bismillaahi kariim. Cabdiraxmaan waxa weeyaan aad iyo aad u shaqeeyey magaalada, waa caasimadii weyn tahay, wax badan wuu ka qabtay. Inta kalena insha allah biidni lilaah marka ay ugu soo guulaysto xilka bisha dambe ayuu dadabaan qaban doonaa insha allah biidni lilaah marki ilaahay dhaahdo. Cabdiraxmaan waan garab taaganahay. Dadabdaankeen waxa weeyaan wax kale sii odhan laayeen mar labaad iyo mar saddexaad oo maayalkeenu taageersan lahay waynu codayn doonaa garabkiigaashaaboonaha hoobwayna garab taagannahay. Hadday maatay, hadday cudud tahay, hadday xoog tahay, inta wayna garab taagannahay. Cabdiraxmaan himilada dheer ee uu lahaa wax way qabsoobeen, waanu ku ammaanaynaa, waana waajibaad saarnaa oo dastuuriya oo ummadda xilka u qaaday ah. Tan maanta uu doonayana waxaanu leenahay ilaahay aan kula garab qabto, waxa wanaagsana jeceshaha ilaahay aan kuu fudaydiyo, wixii xun ee qalbigaaga ku jirana ilaahay waxaan ka baryaynaa waa maalmo khayr qabeen inuu ilaahay kaa saaro. Waxa u qaabisan qofka bini'aadamka la taraa ma aha sacab la tumo, ma aha taageero kor loo sameeyo. Horta waxa u qaabisan awalan waa in qofka loo duceeyo. Waxa u qaadaya waa xeel nadeed, waa mas-uuliyad culayskeeda iska leh. ugu dambeyntiina maayirka caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiin Sulteelko oo gabagabadii munaasabadda hadlay ayaa u mahadnaqay taageerayaashiisa. Ugun ahaantii waxaan idiin sheegayaa inaan ummadooda u dhaxeeyo inaan si fiican idinku adeegay sidaa iyo si idinlaabkeedana idinku adeegi doono. Ugun ahaantii meelyahaan u garnayna inaanu samayn doono intu ka sali doono. Waxaa laga yaabaa xiriirka bulshada oo kale inay ahayd meelaha naga dhiman. Waxaan idiin ballan qaadayaa in qof walba codkiisii soo gaari doono insha allahu tacaala. Halka waxa iga soo gaaraya waxa weeye in doorashada jabuuti lagu dhawaaqay aad baan ugu hambalyeynaya madaxweynaha jabuuti Ismaaciil Makeele markaa soo noqdo saadaasha soo noqoshadana waa ugu ku kalyahay. Aad baan u mahadsantihin dhammaantiinba kaliya maabaan farxadidii haya shacabigayga saakaysuwa caasimadii qaranka waa la isugu yimid, intana waa lagu mahad celinayaa iyo layay in badan oo kale oo usoo dajalatay kaarkeena iyo odeeyaanba aad baan